macnaheedu waxay tahay waxaa loo soo maray dhib aad u badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka soo shaqeeyey, shacab Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed, rag iyo dumar ayaa waxay dhaliyeen guushan inaan leenahay aqal sare. Iyada lafteedu waa guul ummadda Soomaaliyeed u dhalatay, waa in la xusuustaa lana xusaa dadkii ka soo shaqeeyey. Waana u mahadcelinaynaa inaan leenahay aqal sare waa qayb ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed oo hore u martay, waxayna ka turjumaysaa inay kordhinayso isla xisaabtanka ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabkuba ay qayb ka ahaayeen taariikhdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaley buddhig u yihiin taariikhda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sida ay noogu hoggaamiyaan dariiq horumar leh ayaa iyadana wax ka sheegi doonta taariikhdooda dambe haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Jawaari, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenada la shaqeeya, idinkuna waxaad haysataan fursad cusub oo ah buddhig qarannimo cusub. Waxaan u sheegayaa sanatarada halkan isugu yimid in laydiin soo igmaday inaad isu soo dhaweysaan xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan ii sheegaa in laydiin igmaday inaad ka odayeysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ii sheegayaa in laydiin igmaday inaan ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saartaan, inaad isu soo dhaweysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed gelisaan yididiile cusub. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo hadalkayga oon idhaahdo, maadaama aan ka kala nimid gobollo iyo dowlad goboleedyo, kulligeen aan qayb ka nahay gobol ah Soomaali, maadaama ay leeyihiin xuduudo iyo meelo laydinka soo doorto, waxaan rabaa inaad weligiin xasuusnaataan inaan qalbiga ummadda Soomaaliyeed xuduud kale lahayn. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.